وافتقان بلاران وهو قامين ايه مدحونا كوحيقان كالسومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلي اذا مركاسين ايكوه هلين ايه قدوميا حسبي وكلميا انا مشارها مدحونا حسبي قاس كلمية ادوار شادا سواسع تاموسا به عبدي سيرا كدرسان حكومة دا السومالي لان اللي بانا دا قولها وكيلا دا يا مسؤولين كالاو كدرسان حسبي كلمية يا مانتا كرمال هلوت كسو قاري مقالة دا بورما يو دو وفتقا سينا سو دوين لوغو سيمية ديگانا دا ديگما دا دلا يتولي يوغو قدام باينتينا وفتقا سلو سو قلبية دين عاسي مقالة دا بورما يوغو تاقرياش حسبي كلمية اي كلا هدلين خيرية دا مقالة دا بورما و هل كاسي هدلة كلاد ولغا سوچي دا يا هدلة دي قوب تاسي لغا جيدين او دعين اسيدة تن waxaan xafladeen ugu soo dhaweynay xafladeena noo faran hadalka u kacay aad ciid baa la soo xaflad weyn oo faran tahay aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad u maasantiin ka soo qayb galkaas ka soo qayb gashan iyo intii ka soo shaqaysay maanta bay keenna meesha tamatay si aad iyo aad oo walaaksan oo maanta aad u qurux badan baad maanta meesha u timaadeen waxaan inagu mahadnaqayaa inaad ajiibteen ismiga wax qabadka maanta way noo muuqataa wadooyinkii uu sameeyay wadada jabuutina kulmiya ballan qaaday waxaan leeyahay waa soo dhaweyn ku soo dhawaada gacmo furan welcome open handis waxaan leenahay muuse madaxweyne waad arkaysaan dadkii reer awdal iyaad baa inagu hambalyaya nooguna faraxsannahay imashada maanta halkan aad noogu timaadeen aad iyo aad bay ballan cad inooga dhexaysay maanta waqtigan maanta halkan inaan iskugu nimaadno haddii la yidhaahdo waa maalinaad sugayseen soo maaha waa maalinaad madaxweyne ku-xigeenka sugayseen soo maaha waa maalinaad xisbiga kulmiya guddoomiyaha uu ka yahay muuse biixi cabdi aad sugayseen soo maaha waa maalinaad ku ballan qaadaysaan inaad xisbigan u footaysaan soo maaha muuse biixi cabdi gudoomiyaha xisbiga kulmiyaana musharax madaxweyne xisbigaasi kulmiye iyo madaxweyne ku-xigeenka soomaalilana musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi kulmiye cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil seeley oo halkaas ugu dambeyntii kaalay ayaa wax hadaladoodii ka mid ahaa haddaynu kulmiyeenna waxay noo ballanoo inoo himnaa inuu sharcigu sarreeyo oo dadka soomaalilaad u simaan sharciga oo ay yihiin walaalo u simaan sharciga oo sibiro walaalo wax wadale inaynu ka baxno waxaa in badan imikaynu dushoonaya ee ah in ardayga jaamiciga ah ee ka baxay jaamacaddu uu ka walwalo shaqo heli maysid haddaan adeerkaa wasiir ahayn haddaan suldaan ku wadin inaynu taa ka baxno oo qof walba sharciga aqoontiisa ku meel maro ayaanu badan ardayda kulmiyan lahay qorshaha saad la socoteen buugga kulmiye waxaa kow ka ahaa beriyo hore 3 kilomitireed dilaya boorbayna kadeeday kii waa kii la fuliyey waxaa laba ka ahaa ceergaaba ama sanaag oo gobol inaan go-aan ahaa duruuftii inaan goysay oo wadaxuma inaan goysay yaa qorshaha labaad ahaa qorshaha saddexaadna wuxuu ahaa wadada boorama iyo labicaddo dowladda cusub insha allah iyo taa maanta doktoba iyadoo samaynaysa ku talagala محمد حسن مع شدبي روركة تلفيشك عالمي قيسو مالي نيوز مقالة بورما